assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena baadi goob oo aan ugu talagalnay inaan isu raadino qoysas soomaaliyeed oo kala dhoobay muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo markii waddankeena uu burbur galay 1919kii waxaana laga yaabaa in qoysasa isu raadinayno ilaahay qadartiisa ay isku helaan barnaamijkan daawadayaal idinkana waxaa ka rajaynaynaa inaan sii faafisaan hadduu ilaahay karaal noqdo maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ah hooyo xaawo cali jaamac iyo gabadheeda nimco cabdinaasir sheekh mukhtaar labaduba waxay raadinayaan hooyo wiilkeeda mahad cabdinaasir sheekh mukhtaar oo markii ugu dambeysay lagu sheegay dalka sacuudi carabiya sanadkii 2005 haddaba xogtaas ayaan hooyo kala hadli doonaa waxaan rajaynayaa in daawadayaasheena ay sii faafiyaan barnaamijkan hooyo xaawo soo dhowow wiilkaaga mahad goormee ugu dambeysay reerkii warka wiilkaasi reerka goormee ugu dambeysay waxa iigu dambeysay 2005 baa annaga naga tegay 2007 warkiisa iigu dambeysay wuxuu yidhi qamiis mushaan baan joogaa lix wiil baan nahay afar reer buuraxiib iyo hal reer bakoola lixdaasaan nahay haddiina kuu reeyay anigana waaba iska sahladay oo waxaan idhi maadaama uu kula soo hadlayo waxbana hasii raafaacin bishii 7aadna warkiisii waaba waayay inuu yidhi baa warkiisa u dambeysay waxaan gali rabaa magaalo madaxda riyaad baan gali rabaa baa warkiisa iigu dambeysay kabacdi dad baa waxay igu yidhaahdeen wiilkaaga magaciisa ninle oo yidhi kilomitr 4 baa ka tegay oo ciddii ilaa sheekaal buu ahaaye ciddii sii sheegtay waxaa laga waraystay liibiya markaa wuxuu yidhi dad waxaan ahayn buu yidhi 125 8 baan liibiya ku galnay yidhi 45 kale dhex bay ku baabeen marka wuxuu yidhi waxaa la yidhi nabadgelyo ahaan isteeshinka u taga markaasna qardaafi baa haystay hadda maxaad codsanaysaa la yidhi dowladda qardaafi waxaa waraystay wiiliyo wariye b b c ah iyo nin safiiro cabdillaahi yuusuf u fadhiya aniga marka dad badan hadday sheegan oo isku raaceen wiilkii wiilal badan oo aan qaraaban lahay baan weydiiyey wiilashii waxay yidhi markii wiilkaasu hadlahay aniga iswiidan baa joogay markaas wiilku nala hadlahayana talyaanigu joogay annagii dad baan isku raadraadinay waxay yidhaahdeen nin saas ahoo hebeljiis la yidhaahdo oo sheekaalaha jooga meesha maqalli oo maqallasa liibiya weydiiyey ninkii wiilashii waxay yidhi annagaa la soo hadlayna wiilal sacadahay ahay oon qaraaban lahay waxay yidhi annaga beeta wiilashii hadday la soo hadleen saddex beri gudahood waxay yidhi ninka naagtii baa ka dhimatay haddii waxay yidhahdeen tacsida markuu ka kacay u kaadi saddex beri oo kalaan joognay maalintii dambaan ku celinay ninkii waa naga qabtay wuxuu yidhi wiilka magacii magacaasa la yidhaahdaa gabar buu yidhi iyo qof wuxuu yidhi laba beri kabacdi igu soo celiya waan ku celinay waxaa la yidhi ninkii xabsi baaba loo taxaday gurigiisa askar baa xaraasaysa haddaad marka u raadi yaallahan waa cirkaa dheer ceelkaa dheer waaban iska gaabsaday meeshii dad joog joogay baan weyweydiinay hadda nin dadkiisa watoona adiguna reere tabareed a tahay oo xoola aad ku fahmkaraysa aadan haysan meeshaadii baaban iskaga gaabsanayba hadda markii qoladan wax naadnaadinaysay adinkaan idin maqlayna adigu muddo hal sana wallaahi waa idin daydaya ilaahay baa maanta iikiin keenay wiilkayga haddii ilaahay ii qoray waan iselin haddii qofkii dhinta oo diibad hooya waad ka samaystaa laakiin weli waa ii sii cadya insha allah bidnillaahi kariim hooyo sidaa sheegtay laba waraa maqasheen marna waxaa la idin sheegay dhinaca liibiya inuu aaday marna sacuudiga oo uu yidhi magaalo madaxda riyaad baan galaayamarkii sidaas leeyahay goorme ahayd 2009kii bay ahayd markii ceelasha loo qaxay waa markuu afar sanuu maqnaa marka waxaa la yidhi dadkiini inay reerkiini inay dhammaadeen waa tii dagaalada xuno xamar ka dhaceen iyo caradan reerkiini inuu wax ka noolyihiin in kale war ma ka haystaa dagaal ahliyaha dhucuu yidhi ayaguna warigama hayaan anna war kama hayo warkiisii intaasa u dambeysa hooy hooyo haddii raadinta marka la raadinayo qof badanaa dadka soomaalida dhiiggii waxay isu raadiyaan ehel ahaan wiilkaaga haddii dad ehelkiisa jiraan ama qof soomaaliyeed oo raadin lahaa siduu ku raadinayaa reer ahaan adiga iyo wiilkaagaba haddaad noo sheegi karto reerihii wallaahi wax hadda aan garanahayo aniga garan mahayo laakiin dad badan waa iska maqbaqan yihiin oo dabadahaas waa ku maqan yihiin laakiin qof hadda aan leeyahay hebel ahoon soo qabsanahay ilaahay dartiis inuu ilaahay iigu muujiyo maahane garan mahay wiilkayga sheekaal baan sheekaal ree oo qudub baan oo ree u samatara
وريش يا قرفة وريش يقوليد وريش عبدالله ويا ها أنا على السعودي أنا هركس ويوبرينهن أنا أنت كورك ربع حقهم وحن رجينا إن فرنتن إجارتو أي سيفا فيان هدول إلى كرال نقطة هذي بالك هذا ضد يقان أما حكي سهايا أي جيران أو أسرع كوسو حير لها أما أسرع لبكي سدو إلى يقدره هدول كل سواد لها هالكي كلا سواد الكرام لما بكي يقال سواد الكرام هي كبرن ويا وحال تكنا هي حافظ أسلوب تكنا والله يجبه هلا والله يجبه هلا ويا حافظ أسلوب مقالة مقدش ها ويا وحان وحان قولي بينا نمعو سي اي نمبرة ده هيرك لقال سو حد كار وشيبتو نمعنا نمبرة ده نو شيك لايدن كلا سو حريري كار وحان هالك اوصف رسالة ومهد عبد الناصر شي مختار ونوغور دمستلك سعودية خاصة قميس مشار نمبر كان نقل سو حريري كار وفرهشان طواني عصبر لحنا نيستغال طواني استيد وحاو طهويدس حاو عالي جامع وكما قعدير حاو باسوين وحكروا أن جلسوا حرير كرا لمبر كيغا وأنا جاهان مع عبد الناصر شاب اختار فراش شن سجاشن إيكو لحنا اللي صدق لعطي استقال لمبر كيغا كرنا وها وقت كأن كاستعمال وفراه تضبع سديتني سديت سديتني استقال طبعاً استقال لمبر كاس نقط كأن كاستعمال وسط أبوهان قف جلس عرق إذا كانوا ما هتسنتين دمانتين